wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Professor Umar Cali Abdullahi Bedi oo safar shaqo ku soo gaaray magaalada Buurama ee xarunta gobolka u dalaya maanta waxa uu kormeer ku sameeyay dhismo ballaarin oo lagu sameeyay isbitaalka magaalada Buurama iyo sidoo kale qayb loogu talagalay in la dhigo mishiinka dadka kaliya loogu dhiqi doono iyo waliba qaybta shibaarka COVID-19 waxa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ka warbixiyay kiisaskii ugu dambeeyay ee caabuqa coronavirus ee Soomaaliland oo dhan xogtan hayno haddeen eegno bishii koowaad ee sanadkan imida January waxaa la baaray 3912 qof waxaa laga helay 36 qof dhimashadu waxay ahayd 3 qof bishii labaad ee dhamaatay 4418 qof la baaray waxaa laga helay 202 marka 36 baa laga helay bishii labaad waxaa laga helay 202 dhimashaduna waxay u booday 7 qof 3-7 bishii imiga laamay 3aad oo 7 ah baaritaanku wuxuu socdaa 898 oo maanta ku reeban tahay waxa laga helay 117 qof dhimashaduna waxay socotaa 8 qof marka tirada hadlaysa ma aha Buurama hal laga helayo Hargeysa laga helay xogta kaliya la aamini karo ee lagu go'an qaadanayo waa xaqiiqada taala marka waxaan leenahay walaalayaal aynu islaalino xanuunada faafa waxa laga hortagay ugu dambeeyay waa talaal dadka in laga talaalo adduunku dadaalkii uu galay talaalo ilaa 78 nooc state nooca ayaa bilaabmay heerar kala duwan bay socdaan laakiin kuwii soo loo ansixiyay in la isticmaali karo waxa ugu horeeya AstraZeneca oo Ingiriiska lagu sameeyay jaamacadda Oxford lagana soo saaray Ingiriiska iyo India waxa la sameeyay muxuu xulafo adduunku sameystay oo la dhaqay COVAX oo lagu talagalay in wadamada saboolka lagu gaarsiiyo talaal bilaash waa 2-3 dal inaguna qayb baan ka nahay wadahadallo noo bilaabmay anaga hay'adda WHO waxaan ku heshiinay in talaalkaasi inuu soo gaaro xalay waxaan helay warkii ugu horeeyay aynu qaybtii horeysay ay timid Nairobi waxaan filaynaa in uu wiigan ama ka dambe horaantiisa inuu yimaado qaybtii ugu horeysay wasaarad ahaana hore bishii naga tagtoo dhan waxaan ku jirnay inaan sameyno qorshihii lagu hirgelinay talaalka geestooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal mayrka magaalada Buurama barasabka gobolka Awdal agaasimaha isbitaalka magaalada Buurama waxaanay dhamaantoodba ka warrameen safarkan uu wasiirku ku soo gaaray magaalada Buurama iyo waliba kormeerada ni kala duwan uu ku sameeyay isbitaalka magaalada Buurama saddexdii bilood ugu dambeeyay bishii December waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 245 qof waxaa laga helay xanuunka oo positive noqday waa 5 qof bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxaa baaritaan loo sameeyay sidaas oo kale 217 qof waxa markaa laga helay oo positive noqday waa 1 qof bishaasi bishan hadda February socota iyadoo bishii February dhamaatay waxa iyadana la baaray 211 qof iyadana waxa positive noqday 1 qof runtii intii ka wasaarad ahaan wacyigelintiina waa wadnaa oo kulli qaybahayga kala duwan annagoo kaashanayna ee kulli barasaabkii iyo maayarkii iyo xogayuna way joogaan waana meesha markaan u eegno gobolka caasimadii gobolka aynu joogno ugu mugayay miisaanka culus maadaama maanta aynu ayseenno agabkii hadday tahay salandaradii oksijiinta oo buuxa oo yaala goobtii lagu manage gareeyay dadka oo asiibo COVID-19 iyo shaqaalihiina way sid gareysan yihiin intaba maanta cabsi badan inagama hayso sidii waqtiyadii hore aan uga baqaynay Zen, Ate Yega for Universal TV, Buurama.